mudane gudoomiye waxaan rabay daadiga ogolaa xilbarada sharafta leh akhrinta koobaad xukuumadu markay hindisa sharciyad ama miisaanadu hindisa sharciyad ka mid tahay ay keento ayay su'aal ku leedahay ee halkaas soo fariisan kartaa xilbanadu ay weydiin karaan akhrinta koobaad markay dhamaato sida shuruucda dalka ay sheegayso na tusayso na faraysana waxaa la rabaa guddigii lagu wareejiyey iyo maaliyadda iyo su'aal nagala dhexaysaa wixii ayagu yacnii shaki kaga jira iyo faahfaahin ay u baahdaan iyagaa wasaarad si gaar u dooran doono su'aalaha maanta halkan ay kaga jiro wasaaradda maaliyaddu mudane guddoomiye waxaan qabaa sharciga iyo xeerka meesha ay kaga qoran tahay waa ku tumasho xeer jibin kale waaye guddoomiyow waxaan rabnaa sharcigaan ilaalino taas waa iga su'aal iyo toosin wasaaraddu waa mahadsan yihiin aad baan ugu mahadnaqaynaa maalinkeeda iyo maxaan ku rahdaa waa ay kasoo gudubto ayagaayeen wixii su'aalahan ee guddigay noogu shaqada leh ayaa in kugu imaan doona marka in lasoo howlaba ma ahayn aad badma taas waa toosin waana rabaa haddii sharci iyo wax kale aad noo haysaan aadna toosisaan aad u maadsan tahay taa marka intaa ka gudbo waa laga dhawaajiyey baarlamaanka waxa weeyaan laba teeram ama laba waqti oo xeerkeenna uu nafaray miisaaniyadda in la xisaab xiro ayaan soo gudubnay juun 2022 iyo juun 2023 oo naga dhammaato aan ka soo gudubnay labada jeerba waxa weeyaan waxaana lahaa hadday imaanaysaa iyo haddaan xili doonaa yacnii runtii waa yaqyaqsiyo iyo foolxumo sanad walbaba ku tumasho shaqi oo cad inaan samayno leenahayna musuqmaasuqi waxaan la dagaalamaynaa iyo dowladis iyo toosin dal ayaan wadnaa mudane guddoomiye hadda kadib waxaan u malaynayaa dee waxay noqonaysaa markaan dee in wax kastana isla qasto oo maxaan ku rahdaa sharci dambe iyo wax dambe ilaalinayna iyo wax la dhowra ay jiri doonin haddii siyaha badan xisaab xiradii dalka ha la keeno intaa kadib saaxiibaday hadday hore ugu dhawaajiyey waxyaabaha hortabinta u leh yacnii xukuumaddu markii waxaan ku rahdaaye waxaa ka uka ah dib u eegista dastuurka dhammaystirka dastuurka golaheennana ajandayaasha ansixinay kana doonay waxyaabaha hortabinta noolah ay ku jirtay marka dastuurku waxa weeyaan sida hadda la sheegay saaxiibagii dhow ay ka dhawaajiyeen dalabaadkooda iska daaya wixii hore wax laga gooyey marka dowladda miyay brioritiga u lahayn oo waraqay iyo shirri in la qabto un ay tahay mase waxa weye dowlado kale dadka laga kaalmayaana sugaynaa taas waa iga su'aal waxaan soo jeedinayaa marka dastuur siduu brioritiga inoogu leeyahay inay miisaaniyaddana ugu dhex muuqato si lamid a hay-ado badan oo muhiima oo miisaaniyadoodu wixii soo dalbadeen iska daayay wixii ku shaqaynaya hore looga jaray sida xafiiska garyaqaanka guud oo aan ogsoonnahay dhowr jeer guddiga magaaladu inuu u yimid shaqada ay hayaan iyo baaxaddeeda iyaduna sidan oo kale iyadana lacag laga dhimay waxaa ka mid a hay-adda naafada qaranka oo iyadana lacag laga dhimay marka hay-adaha siday u kala awood iyo difaacasho badan yihiin miisaaniyaddooda aada u malaysaa in waxooda lagu kordhiyo looguna daayo kuwa dalka muhiimkana u ah waxna aan aada u difaacan karin sidii doona laga yeelay arrinkaa marka waxaan qabaa guddigu inay dib ugu laabtaan ay faahfaahin ka keenaan hay-adaha iyaga aad baad u mahadsanta asalaamu calaykum ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ibr 1 afar gees